gudoomiyaha ku meel gaarka ee xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiqaadir xaaji ismaaciil jirdi ayaa waxa uu xisbiga kulmiye ku eedeeyey inuu ku ololeynayo hantidii iyo cashuurtii bulshada laga qaadiyey, waxaana uu tusaale u soo qaatay ceelal murashaxa golaha wakiilada ee gobolka sool yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon uu ka dhagax dhigay deegaanka gobolka sool, isla markaasina uu sheegay inuu yahay mid uu ku ololeynayo oo ka hor imanaya heshiiskii ay kala saxeexdeen xisbiyada qaranka somalilan. ta ugu weyna ku jirtaa waxa idina hantida dowladda lagu ololayn oo nin musharaxa aan loogu ololayn hantida dowladda. Iminkaba warar baa ka soo baxaya laascaanood in riigagii biyaha iyo taakuladii biyaha loo geeyey la leeyahay musharax baa idiin keenay. Taasina waa khalad, heshiiskaasina way baalmarsan tahay, waanan ugaarsiinaynaa komishanka. waxaa jirtay imtixaan weyn buu ahaa arrintani, imtixaan aad iyo aad u weyn ayuu ahaa oo kun qof yaynu soo xulanaynay, hawl aad u weyn baa gashay. Ciidanka dagaalka marka la gelinayo, tijaabada u dambaysuu galaa waxa weeye siday taliyashadu isugu xidhan yihiin. Marka saadka iyo wax walba loo dhammeeyo, taliyashada imtixaanka laga qaadaa. Taliska guud siduu ugu xidhan yahay taliyashada qaybaha, taliyashada qaybuhu siday ugu xidhan yihiin taliyashada guutooyinka, taliyashada guutooyinku siday ugu xidhan yihiin taliyashada ururada. Innaga waxay noo ah xarunta gobolka, degmada, tuulada. Ilaahay waxaan ka lamara tegayaa inay hawshaasi si wanaagsan inagu soo socotay. Xarunta dhaxama taliska guud hogaamintuu leeyahay, hagistana waxaa leh inta kale. Taliska guud haddaan la hagayn oon macluumaadka hoos ugu imanayn, wuxuu qaadanayaa go'aamo khalada. Maanta waxaa ilaahay mahadiya xisbi lagu dagaal geli karo oo taliyashadu isku xidhan yihiin inaynu hayno. Dagaalka inagu soo socdaana waxa weeye tan musharaxiinta baarlamaanka iyo deegaanka, ka weynina waxa weeye waa ka madaxweyne madaxweynka. Waxaan idiin sheegayaa inaynu xisbi diyaarsan maanta aynu hayno oo aad iyo aad u diyaarsan, tanna tajribada ahayd si wanaagsana looga soo baxay. Maanta hawta culus ee waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka, waa stormtrooperska, waa commandoski xisbiga, iyana ha diyaar garoobeen. Mar walba nin ka horreeyey dhallinyarada iyo haweenka aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Dagaalkiina imiku inoo bilowday waa jihaad, aanu talada dalka ku badbaadinayno oo inaan cidna ku dulmiyeyn. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa labadaa musharax aynu maanta dooranayna ee magac cusub bilowdayna inuu Ilaahay ku guuleeyo. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.